qaybaha kala duwan ee bulshada gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka mudane maxamed xuseen roble ka oo madaxweynaha qaranka maxamed cabdullaahi farmaajo u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka qaar ka mid ah bulshada magaalada gaalkacyo oo la dhexqaaday makaroofanka warbaahinta qaranka ayaana ka hadlayay aragtidooda ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha iyagoo dhanka kalena soo dhaweeyay qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho maanta waxaanu u soo galay meeshatan inaanu ka hambalyeeyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay hambalyo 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 waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub maxamed macalin xuseen roble waxaanu leenahay allaah kugu guuleeyay xilka cusub ee dad badan soo maray ee maantay lagugu rajo fiican yahay dadka qaar leeyihiin ilaahay kii wuxuu u keenay si wanaagsan uga qaban lahaa waxaan intaas kuugu darayaa waxaa dhacday hal qiso yaro sayid cumar baa xilligiisii wiilkiisu iid ayadoo ah oo soo gashay iidu ayuu wuxuu yidhi aabo waxaan rabaa marya mare aan ku iido markaasuu ku yidhi lacag ma haye ninka maaliyaddan u tagaya ninka maaliyadda u taga wuxuu yidhi walaalow cunuga igu dhegane waxaa ii siisaa maro lacagteed marka bisha mushaarkayga laga jaro ninkii bangigu waa ooyey oo maaliyadda hayay wuxuu yidhi sayid cumar ma adigaaba aaminayba inaad bisha gaaraysid oo mushaar qaadanaysid sayid cumarna waa la ooyey saasaa arrintaasi ku dhammaatay inaad ummadda xoolaheeda sidaas ka ahaatana waan kuu rajaynayaa laakiin aysan noqon xaggan dabaq ka dhis ay xagga dabaq ka dhis dastuurka iyo waxyaalaha la gaaro dhan waan soo dhaweynayaa waqtiga la qabtay haddii ay macquul tahay in wax lagu dhiso haddii aysan macquul ahayn in maalmo la jiitamo waqti wax wanaagsan in la qabtaa muhiimahe in waqti lagu soo boodaa muhiim ma aha asalaamu ullaahi calaykum maasha allah waxaan u arkaa si wanaagsan waan u arkaa waan u hambalyeynaynaa waana soo dhaweynaynaa dalkiisa iyo dalkiisa baan ku soo dhaweynaynaa insha allah isagana maxaad kula dardaarmi lahayd isagana waxaan kula dardaarmi lahaa inuu si dalkiisa iyo dadkiisa si daacada ugu adeego oo aan lahayn eedaalla ku roon yahay waxaan u arkaa waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo soo dhawow ra'iisul wasaaraha noqonkii dalka iyo diinta iyo dadka oo anfaca baanu leenahay ka shaqeeya cadaaladda iyo sinaanta iyo soomaali inaad isku raadisid baan kugu hambalyeynaynaa kugula dardaarmayna waa soo dhaweynayna hambaliyo hambaliyaana leenahay waana inuu noqdo nin ilaahay shaqadiisa ilaa u fudeeyaan leenahay cadaalad iyo soomaali inuu isku keeno maanta meesha ay taagan tahay inuu ka soo dhaweeyo oo wax wanaagsan qabtaan ugu hambalyeynaynaa bismillaahi raxmaan raxiim si fiican waxaan u arkaa wax fiican maxamed xuseen hoblo dugulux waa soo dhaweynahaya maasha allah nin askaahilo weeye halkaas waxaan leeyahay allah la garab galo anigu aqoon baan u leeyahay nin degan oo aada u fiican oo xilkaa ka bixi kara wey maanta waxaan leeyahay soomaali isku keen soomaali doorashadaas ay ku heshiisay hirgeli ka mira dhali insha allahu ilaahayna kula garab galo anaguna waa kugu soo dhaweynayna cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo